waxa guud ahaan la soo gabagabeeyay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dawladda Puntland ee fasalka 4aad ee dugsiga sare iyo fasalka 8aad ee dugsiga dhexe. Imtixaanadkan ayaa waxa ay soconayeen muddo 7 ah, waxaana ay ku fariistay in ka badan 10,000 oo arday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dawladda Puntland ayaa maanta soo gabagabeeyay imtixaankaas. waxa warbixintan inoo eegaya Maxamed Cabdicasiis Rasaas. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland, Mudane Cali Xaaji Warsame, ayaa soo xulay imtixaanka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2014-2015 oo soo bilowday 23-kii bisha May aynu ku guda jirno. Mudane Cali Xaaji Warsame oo shirar jaraa'id ku qabtay dugsiga sare ee Gambool ayaa soo xulay imtixaankani, kaasoo ay u fadhiisteen sanadkani arday gaadhaysa 10,053 arday oo isugu jira fasallada 8aad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale fasalka 4aad ee dugsiga sare, kaasi oo ka dhacay 74 xarumood oo goobaha waxbarashada gobollada Puntland oo idil. waxaanu soo gabagabeynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare fasalka 4aad iyo dugsiga dhexe fasalka 8aad ee Puntland. alxamdulilahi rabbil caalamiin, imtixaankaasi si habsami buu u bilowday 23-kii bisha oo maalintii sabtida ahayd. maanta oo khamiisana waa uu soo dhammaaday. xarumihii loogu talagalay imtixaanku inuu ka dhaco oo 4 iyo 7 xarumood ahayd, alxamdulilahi rabbil caalamiin, si habsamiya buu uga dhacay. wax la soo gudbiyey oo imtixaanka wax ka bedelay qaabkiisina ma jiraan. aada iyo aada iyo aad baa runtii iskoollada iyo xarumaha ay uga qayb galeen. waxaa ka muuqanaysay soo dhoweyn dadweynaha Puntland imtixaanka ay soo dhoweynayeen. ardada qaarkeed oo magaalooyinka la isugu geeyeyna si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey oo loo marti qaaday. waxaan aada ugu faraxsanahay haddaanay wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare in runtii imtixaankaas loo fahmay muhiimadda uu leeyahay, uuna ugu qiimeysan yahay dowladda Puntland ee astaan qaran iyo astaan ummadeed oo muujinaysa furitaankii imtixaanka oo magaalada Boosaaso uu ka furay madaxweynaha dowladda Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, garowana uu ka furay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cabdullaahi Cumar Camey. waxaan mahad u celinayaa dhammaan bahda waxbarashada. Mudane Cali Xaaji Warsame ayaa sheegay in maanta uu si rasmi ah usoo gabagaboobay imtixaankani, isla markaasina uu dhammaan baardayda ka qaybgalaysa imtixaankani u rajaynayo guul. Mudane Cali Xaaji Warsame ayaa mar aan wax ka weydiinay ardayday ka soo qaxay dagaalada ka soconaya dalka Yemen ee ku jira dadka Soomaaliyeed ee soo gaaray deegaanada Puntland inay ka qaybgalaan imtixaankani, ayaa waxa uu ku jawaabay: ardadaas ka soo qaxday dalka Yemen ee Soomaalida ah waxaa Ilaahay mahadiisa intiina soo gaadhay suurtagal ay noqotay imtixaanka inay ka qayb galaan inaanu u ogolaanay. ilaa haddeer waxaan xaqiijin karaa fasalka 8aad inay ka qayb qaateen. waxaa ila socda agaasimi xafiiska imtixaanaadka oo isna wax ku dari doona, laakiin dugsiga sare form 4 ma jiraan arday ka soo baxday qaxa ka timid oo ka qayb gashay. laakiin waxaan ku xaqiijinayaa inaanu soo dhoweynay oo u ogolaanay ardadii fasalka 8aad ahaa ayna ka qayb qaateen. guud ahaanba gobollada Puntland ayaa maanta waxaa si rasmiya ugu soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiga dhexe ee qaada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland sanad walba, waana sanadkii 13aad oo ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare imtixaanka loo dhan yahay ee qaadayso. waxaana sanadkan imtixaankan u fadhiistay arday gaadhaysa 10,053 arday, kaasi oo ka dhacay dhammaanba gobollada Puntland. maxamed rasaas, Puntland TV.